aqoonyahan Cali Dool Ahmed Cali Qoryooley oo maanta warbaahinta kula hadlaya hoteelka Layka Sale magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha madaxtooyada cusub iyo sidoo kale shakhsiyaad sheeganaya mulkiyadda dhulka laga dhisaayo madaxtooyadaasi cusub isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri misadaxadna halka in Xasan Dalabe halka la leeyahay waxay ahayd madaxtooyada laga dhisay in Xasan Dalabe qoriga la dhex fadhiyo taa hadan ka horay waxaan oran lahaa waagi reer binu Israa'iil ayaa waxa la yidhin waxay ahayd kamida ambiyada reer binu Israa'iil ayaa dhul doonay inuu masaajid ka dhiso macbud ilaahay oo ilaahay lagu caabudo dabadeedna dhulkii buu ninka qaado yidhi dhulkaas masaajidkii baan ka dhisayaa macbudkii baan ka dhisayaa dabadeedna markaas waxa hadii soo dego markaas wax yigi baa wuxuu yidhi waxaaba ugu daran guriga ilaahay oo dhul booli laga dhisay ilaahay baa ciinkaas soo yidhi de markaa waxa weeye ninkii markii deed ambiyada buu kamid asaas ku gartay inuu dhulkaasi aan waajib ku ahayn meel dhul masaajidka ilaahay guriga ilaahay waxaaba ugu daran ayuu ahaa maxay ahayd xadiisku dhulkii guriga ilaahay oo dhul booli ah laga dhisayo marka imi hadii dhulka in Xasan Dalo leeyahay oo sida uu ku dooday ay tahay oo booli ahaan laga qaado madaxtooyada laga dhiso madaxtooyada dhul booli ah laga dhisay cadaalad sameyn maasha laga sugi maayo taarta waxaan kale intaas madaxweyne halkaa ku noqo waxay waxay ninka dadka xoolahooda iska sii xiga kala dir commission markii hore ay wax ku dhisnaayeen markii hore xeer lagu dareysanayay shuruucda waddanka Soomaaliland qaar baa ku dhisan cadaalad darro sharciyada cadaalad darrada ku dhisra hadii laga murmo taa sharciyadii baa waa la beddelaa oo xeerar kale baa idinka beddelo xeerka dhismaha commissionka xeerka waxa laga beddelo ku noqdo xeerka kala markii hore commissionka cadaalad ee ku dhisnaay saddex bay madaxweynuhu keenay labana xisbiyada keenay min hal xisbi la hadal maayo guurtida commission aanay xisbiyaduna keenayn madaxweynuhuna keenayn guurtidu wada keenaysa ka dhiga commissionka waxa wanaagsan in ay keenaan dadka aan tartanka ku jirin dadka aan tartanka ku jirin inay commissionka keenaan baa wanaagsan sagaal qof baa laga dhigo ay had doortaan dabeedna sagaal ka qof guddiga joogtada golaha guurtida eeg hadda min shan xisbo min shan xubnood oo laga keenay xisbiyada saddex lix iyo shan iyo toban iyo shan labaatan guddiga joogtada golaha guurtida afartanka iyo shan kale oo xubnood maxay ahayd haba noqdaan shan xubnood adigu afartanka xubnood inay doortaan ayaa wanaagsan commission ay gacanta u taagaan la konta qof baad sharaxaysa hebel hebel imisa gacanta u taagtay inta hebel hebel imisa gacanta u taagtay inta commissionka caynkaas ku soo baxo cid alla cid eedayn karta madaxweyne ma jirto commissionkan adiga iminka dhistay kii ka horreeyey baa dhistay cadaalad darrey ku dhisnaayeen xeerka cadaalad darrada jidaynayo haddii laga murmo waa la beddelaa wan xeer mise waxa weeyaan madaxweyne degmooyinka Soomaaliland ee caasimadda xeerkeeda xeerka caasimadda waa la malmaluuqay ama waa la qarindalaareeyay ama waa la kufsaday xeerka caasimadda caasimadaha adduunku hal degmo uu kama koobnay waxay ka koobay imika caasimadda ee 8 degmo ka koobantay 8 degmo kala doorto council council degmo kasta loo doorto 17 xubnood oo council ah ma yar la siban ka burcay shun dooran kartaa oo maxamuud ayba dooran kartaa oo maxamed ayba dooran kartaa oo maxamed mooga dooran kartaa oo macalin haaruun dooran xariir maxamed kosar star tv hargeysa